kulanka dhexmaray madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka maxamed sheekh mursal iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashe cabdullaahi ayaa looga hadlay horumarinta iyo wada shaqaynta hay-adaha sharci dejinta dalka iyadoo madaxweynuhu warbixin kooban ka dhagaystay guddoomiyaasha labada gole kulanka ayaa sidoo kale lagu lafoguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala labada gole kuwaasoy ka mid yihiin maalmarinta 29 sharciyeed oo muhiim u ah fulinta howlo badan oo horyaala xukuumadda madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa guddoonka sare ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare kula dardaarmay in kahor xiritaanka kalfadhiyada socda la meermariyo shuruuc muhiimadda koowaad ay siisay xukuumaddu si gudashada howlaha horyaala xukuumaddu u sahlanaato dabayaaqada bishii maarso ee sanadkan oo uu madaxweynuhu furay kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka ayuu soo hadal qaaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in golayaasha sharci dejinta dalku ay ahmiyad gooniya siiyaan hindisa sharciyadeed ee xukuumaddu usoo gudbisay golayaasha cali baasha cabdullaahi warbaahinta qaranka madaxtooyada soomaaliya